بسم الله الرحمن الرحيم كلان تو وعنا ونعكسن ضو وضي الكسر وادا ورك الصباح هاي جميل ذي خذ بذا ساعك ندين هاي نوحة أضرن دولة الصومالية ودبر كجيبين كسر ما يسأل الصناعة يحلي بانه ذي والله صفت حكومة دا وزيرك أمن جوجب اللان أو دون الشيء إنه كتر جم قرادة كسماعي ورك يقدم بيع بحث شذا وزير جنم هوب بذا قرحي رجي وتقول لقبتي بش عالم كودرين ودرت دولة فدرالية كاي الصومالية دور شوي كجودي مدة قل مذوقة أهل الصناعة وزيرك أمن جو إيش كون هنجبك دي مركي الجديد أمر كسب حي وزير إسلو الصومالي الآن وعدين وجد دولة فدرالية كاي الصومالية أخبارات كدي بدأ ورك الصبح هاي جميذي ساكت كده وندون تان ورك يدو حاكم إذا إثيوبيا الله وارك أفرقف الله وش كسي يعني قبنا عبو قكد لعشينها يكين يو أمر على الصوصارتي فضلا هدي أبغى نقول عصوب تاعي سبسكرايب ليوتيوب قناة لكن هاي جميذي سياني كوجسوا قدنا ورك يقدم بيا الصومالي دي عالم كنت سكر هاي جاك مر كان ورك يوفتن وراها صو هالهاي جميذي أيه واحد شيء يعني وزير كأمن كتشوب لنا عبد الرشيد قناة لقصوا ورا ما ينو تجمع هذا كسماعي قبل كتشوبه هوزي وزير كمامل كتشوب لنا مقابل سنة دين كأمن كودولة فدرالية كسماعي يا سنة كلا بدو كون يزدي توان جاي كسر حتى قران كدي هذا آدم عبد الله عثمان هذا عادم مقدس شو كسيو شيء ده مجال هذا دساب يدل كيثوبيا يا واحد الله شيء إنه كبحث دا قدا جور وكده جنا أو محبوس وكوها جودها مجال هذا عاصم ده مقدسه وحنا وبحث الحلي السعودية وهذا لو ده الدولة فدرالية كسماعي سلكير كسر هذا مامل كتشوب لنا ولا جوسي دين يو وزير كأمن كتشوب لنا وزير كيا الله شيء إنه دون وكرع حياة مقدسه كده مجال هذا كسماعي قبل كتشوب هذا هوزي وركي يقدم بي ورياش كسران كسماعي يا ساك وحي شيء يعني إنسي هوس وزير كأمن كتشوب لنا وسوق قليل مدحتوه مامل كتشوب لنا سبحان تاسينا هلك هسوي حلي عن كسر وياي وزير كأمن كتشوب لنا عبد الرشيد عبد نور كنا يا ها السنة الدولة فدرالية كسماعي كده سي إنه كدم بي dil dad shacab loo geystay deegaan ka tirsan gobolka gado ee koonfurta Soomaaliya dadka falanqeeya arimaha siyaasada ayaa si wakal duux uga hadleen baxsashada wasiirka amniga Jubaland iyagoo dhowr su'aal ka keenaya qaabka la fasaxay xiliban axmed macalin fiiqi oo ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa saddex su'aal ka keenay warka ka soo baxay booliska Soomaaliya ee ahaa inuu baxsaday wasiirka amniga Jubaland Cabdirashid Cabdinuur Jaran xilibanka qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku sheegay in markii hore dawladda Soomaaliya ay soo afduubtay wasiirka sidoo kale aan la ogeyn halka uu ku xiraa waxaana uu shaki galiyay inuu nool yahay Cabdirashid Jaran waxaana uu keenay saddex su'aal oo kamid ah koow inta nala sheegin fagaashadiisa ummada ha loo sheego xabsiga ku xirna oo sida ugu fudud ugu baxsaday yaa masuulka wasiirka oo loo soo afduubay oo loo xirtay ilaaladiisa saddex manici kartaa in warkan baxsashada lagu marna hawaabinayo dadka oo la qarijiyay wasiirka wasiir jeneral ayaa asagoo nool waxa afduubtay dawladda federaalka Soomaaliya waxaana haatan laga suugayaa isaga nool sida uu sheegay xiliban axmed macalin fiiqi saraakiil ka tirsan Jubaland ayaa waxay qariyeen inay arkeen wasiirka ismaantaas inuu joogo deegaanka waxaana war soo baxay ay sheegayaan in wasiirka Jubaland haatan ku sugan yahay deegaanka maamulkaas wararkaas ka naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in haatan la diyaar garoobayo oo ay saaran diyaar garoobii ugu dambeeyay ee lagu dhageysanayo qodobada musharaxiinta iyo dhan kale musharaxiinta mucaaradka ee wulis diwaan gelin qodobada jeedinta musharaxiinta ayaa haatan socotay iyadoo gabi ahaan la soo afmeeray in hadal jeedinta musharaxiinta ay dhacdo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dabar kajibin ku sameysay alwasna wal jamaaca oo uu shalay xiliban liiskada ku dhawaaqay maahantaas dhanka la sheegtay inay gudi dooran doonaan dhamaan 20 xiliban ee alwasna ayaa saaka waxaa lagu soo waramaya inay gabi ahaantood ku sugan yihiin gudaha goobtay ka socoto jeedinta hadalada ee musharaxiinta iyadoo wali aan la jeedin hadal laakiin loo diyaar garoobayo sidoo kale warar sabaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in qadka telefoonka ku wada hadleen alwasna wal jamaaca iyo wasiirka Soomaaliya Xasan Cali Qeyr iyadoo alwasna loo ogolaaday in xulal muhiim ah laga siiyo golaha wasiirada iyo sidoo kale hoggaanka sare ee maamulkaasi dhinaca kale beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xaaladii ugu dambeeyay ee ka soo shacabaxay dhismaha maamulka Galmudug inta lagu guda jiray marxaladii ugu dambeeyay ee dadaalada dheeraadka ah ee laga soo dhisayay ama lagu dhisay dhismaha maamulka Galmudug oo xasiloon ayaa lagu yabar ka soo baxay beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jilayaasha in khilaafkooda uu ku xalismo wada hadal ayaa la yiri hadii loo baahdo in waqti kale loo qaato iyo inay ku hagaagaan hadafkooda mideysan iyo xasiloonida la doonayo qaramada midoobe amisom iyo dawladaha kale ee taageera Soomaaliya ayaa maanta soo saaray walaacooda iyo digniinta ku aadan doorashada Galmudug war ay si wadajir ah u soo saareen ayaa ugu horeen lagu yiri saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay ka walaacsan yihiin sida ay wax u socdaan ee dawlad goboleedka Galmudug oo soo ifbaxay runahantii in dadaaladii lagu guujiray ay noqdeen kuwo aan meel dhalin waxa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay xoog saaraan in laga qayb qaato geed socodka dhismaha Galmudug sidoo kale waxa inta lagu daray tani waxay u baahan tahay doonta taagan
yihiin in si wajiga loo raaco oo wada lagu dhameeyo ugu dambeyn qaramada midoobay Amazon iyo dawladaha kale ee warka soo saaray ayaa waxay ku baaqeen in talaabooyin hore loo qaado oo habsami socodka doorashooyinka galmudug waxaana warqadani ku saxiixan oo si wajiga u soo saaray qaramada midoobay midowga jirab Amazon igad Mareykanka UK Turkiga Djibouti Talyaaniga Germany Netherlands Norway Finland Denmark Sweden iyo Kenya dhinaca kale wararka kale ee saaka naga soo gaaray magaalada Usmareeb ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasiirka amniga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale uu ku amray ururka Ahlusunna Wal Jamaaca inay isaga baxaan xarunta xire Inji oo ah xarun dawladeed laakiin Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa taasi ku gacan seertay Ahlusunna ayaa sheegtay in kaliya ay xaruntaas kaga bixi karaan wareegta madaxweyne iyadana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalku ka maqan yahay laakiin usaka yimid Ahlusunna ayaa wasiirku wuxuu ku wargeliyay inay isaga baxaan xarunta xire Inji oo haatan ay ku shaqeeyaan isla mar ahaantaasina ay ku maleegayaan khilaafyada ay ku wajahayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka ayaa laga diiday waxana wasiirka haatan uu qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar caynkaasi uu ka soo qaato si ahlu sunno gabi ahaanba goob dambe ay ku jirto loo joojiyo oo looga hortago dhismooyinka kale ee maamulada kale ee barbar socda kan ee wada dawladda federaalka ee Soomaaliya wixii hore ku soo koray wararka galmudug wararkaasi aadan ayaan idinku soo gudbin doonaa ciidamada liyu boolis ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xal waxay gacanta ku dhigan hub gaari yarigi wata kuwaasi oo gudaha u sii gelinaya dhulka uu ku arimay ismaamulka Soomaalida Itoobiya hubkan ayaa waxa watay rag isla mar ahaantaasna lagu qabtay kuwaasi oo saddex waxaana la sheegay in gaari hilkiisa ay wateen hubki ay saarnaayeen gabi ahaanba ay gaarayeen ilaa dhowr bistooladood oo gacanta lagu soo dhigay bistooladaha la qabtay raggaas ayaa la soo bandhigay waxaana la sheegay in tiradu ay ahaayeen 39 bistooladood saddex nin ee lagu eeday inay wateen hubkaas ayaa lagu qabtay magaalo lagu magacaabo qaran oo u dhow magaalada ku taala xuduudda dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Wajale TV-ga dawlad deegaanka ayaa baahiyay sawirada gaariga iyo hubka la qabtay oo raggaas tiradoodan lagu sheegay saddex nin waxaana wariyaha hubkaasi u ahaa waxaana la wariyay in hubkaasi u ahaa mashruuc darra oo deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo gelinayay Soomaaliland ayaa gabi ahaanba ka soo horjeestay in deegaanada laga fuliyo mashruuc horumarineed oo dhalinyarada Soomaaliyeed uu shalay wasaaraha Xasan Cali Qeyre daafuray mashruucan ayaa waxa uu ku kacaya 1.6 milyan oo dollar waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan doonaan ama lagu daraya kuwa ku nool magaalooyinka Hargeysa Burcay iyo Boorama ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Xasan Fadaadi oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in gudaha Soomaaliland laga fuliyo mashruuc ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya Ali Ahmed Sabraye wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garoow ayaa sheegay in ciidamadaasi ay Soomaaliland soo bandhigtay aanay ahayn ciidamada Puntland oo ay yihiin maleeshiyaad hubaysan wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiyaad loo galiyay dareeska ciidanka isla markaana looga dhigay ciidamo ka goostay maamulkooda balse aan waxba ka jirin maamulka Soomaaliland ayuu ku sheegay inuu yahay maamul aan waqtigiisa la joogin awoodna u lahayn in ciidamada uu kala wareego Puntland maadaama uu timaamay inay hadda wajahayso culays siyaasadeed ciidamadan ayaa shalay soo dhaweeyay heer sare lagu sameeyay deegaanada ay Soomaaliland gacanta ku hayso waxaan tirada lagu sheegay 150 askari Saleeban Yuusuf Ali Korre wasiirka dawladda Soomaaliland ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhaweeyay deegaanka Taleex kuwaasi oo ay hoggaaminayeen gaashaan la sare oo lagu magacaabo Cali Diiriye Baale fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe to YouTube channelkan Haga Media si aad kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka tiisa kale hagaag markaan akhbaraadkii dibadda afar qof oo looga shigisan yahay inay qabaan caabuqa corona ee ka dilaacay Shiinaha ayaa lagu arkay dalka Itoobiya sida ay ku warantay wariyaha BBC ee Addis Ababa afarta qof ayaa lagu karantiilayaa gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya Dr. Lee Todis ayaa saraakiisha kala waxay sheegeen in afarta qof ee looga shigisan yahay cudurkaasi haatan la karantiilayo tan iyo arbacadii dhammaan dadka rakaabka ka soo baxay Shiinaha ee soo gaaray Itoobiya waxaa lagu baaray garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ebola saddex ka mid ah dadka lagu shakiyo cudurkaas waxay yihiin arday wax ka baranaya jaamacad ku taala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha halkaas oo goobta ugu darana oo caabuq saameeyay saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in dadkan dhiigooda loo diri doono Koonfurta ama Koonfur Afrika si baaritaan dheeraad lagu soo sameeyo ugu dambeyn maxkamad sare oo ku taala Kenya ayaa dawladda waxay ku amartay in dhammaan agagaaraha wadooyinka waaweyn ee dalkaas laga dhiso suuli garsoore ka tirsan maxkamadda oo lagu magacaabo Justin Kosal ayaa ku waramay wasiirka gaadiidka Kenya uu sameeyay guddi gaar ah oo u qaabilsan mashruuca wadooyinka laga dhisay macquulka ama si macquul ah loogu dhiso masquulaha si loo xaqiijiyo adeegyada shacabka waxaa lagu wadaa in magaalada xubno kale oo ku sugan deegaanka lagu amro inay mashruucaasi fuliyaan guud ahaan saakinta ayaan ku soo afmarayaa warkii subaxii haaga meediya tan waraaynkaani oo kale nabadgelyo